wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay la naxariistay laba qof oo ku geeriyooday kadib markii baabuurka ay wateen uu qaaday biyo xoog loo mariyo dooxa uu barkhadlay bariga magaalada Hargeysa. Halkan awr barkhadle togu uu soo dad baaba ku dhintay oo way dad baa ku dhintay oo biyihiiba qaaday dadkii gaari mara ay gudbayey. Aad baan ugu xumahay reerka iyo dadka tacsi baan horta uga dirayaa dadkaa dhintay waa uga tacsiyeynayaa. Waana maqaadiirta Ilaahay dee lama baajin karo oo waa amar Ilaahay baan leenahay. Kantarool laftoodu xilliga iyagaa yaqaano oo khibrad u leh inay dadka u sheegaan xilliga riski oo roobku da'ayo inaan la gudbi karin oo dadku ay riski khasaaraha la yareeyo oo dadka aan loo ogolaan inay gudbaanba. Waayo dadka inuu iska degdegnaa khasaarahaasna waxa weeye dee horkeen ugu dhacdo maynu dhaha kala furnaa in dadka kantaroolada iyo dadka xaggaa jooga ee mas-uuliyiinta ee ciidamadu ay ka howlgalaan xilliga roobaadka oo la eego dadka in ay dadku aanay gudbin inaan lagu khasbo oo la joojiyo. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland waxa uu sidoo kale uu sheegay in wasaaraddooda ay dadaal dheeraada ugu jirto sidii loo xiri lahaa biyaha xoogga leh ee mara dooxyada kala duwan ee dalka ku yaala ee ku dhaca badda. Ka xukuumad ahaan waxaan jecelahay inaanu labada tog dacarburuq iyo meesha la yidhaahdo awbarkhalle inaanu dee hay-adaha iyo dadka magaranaysa projectiyada inaan iyana kaga faa'iidaysano oo deanu haddaba arkay arrintaasi xalay arrin xadinle bay ahayd shacabkuna hadii annaga bixibiya uga mas-uula oo dowlad ahaan xukuumad ahaan aanu ka shaqeyno waxaan jecelahay inaanu sida ugu dhaqsaha badan dee hadda seasonkan lagama gaadhsiin karo xilliga roobka waba da'ayahay inaanu sannadaha dambe aanu khasaarahaas oo kale inagu dhicin oo aanu bridgeka xagga kor loo qaado meesha biyahana laga balogareeyo oo biyaha laga faa'iidaysto ama beeraha ama si kale looga faa'iidaysto dhaaman badan oo iyana xaggan kolley dhowr dhaan baa jira iyana oo iyana hadda la bilaabayo inkastoo aanay xilligan hadda laga yaabay inay kadib dhacaan si qorshahooduna uu yahay dhaamankaasi in biyaha cirka ugu qabto. Waayo waxaa la yidhaahdaa approximately biyaha cirka Soomaaliland boqolkiiba 80 waxay ku dhacaan badda ku shuman oo khasaare inaga ah. Waxaana haddii aynu biyaha at least madaba boqolkiiba 80 aynu soo yareyno nambarka khasaaraha ee biyaha oo aynu ka qabsanno boqolkiiba 50 waxaa laga yaabaa inaynu abaarahan biyo la'aan dambe aanay ugu dhicin. Cabdiraxmaan Abdillahi, Fantastic, Saab TV, Hargeysa.